barashada wasiirada kale ee xukuumadda federaalka ah iyo wasiiradii hore ee waxbarashada ee culimaadiin ka mar sharafta dhamaantii waxaan ku salaamay salaanta islaamka assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh runtii waa wax aad looga naxay warbixintii oo la soo bandhigay ku saabsanayd ilmaheena intii iskuulka aada iyo qarashka iyo hantida aan ku bixino ee waxbarashada si u hooseyso waa wax aad looga naxay runtii afartay dhowr milyan ayuu sheegay soo bandhigihii halkan ku soo jeediyey in waxbarashada dalkeena aan ku bixino afartan iyo shan milyan inay ahaydaan umaleyna wax ku dhow dowlad dariskeena kenya 4.5 bilyan ay ku bixisaa waxbarashada marka waddanka noogu dhow waaye oon rabno inaan ugiiraan aan la tartano marka waa garan kartaa afar dhibic shan bilyan iyo 4.5 milyan inta u dhexayso wax la garan karo waaye adduunka waxbarashada dowladahan wax waa ku bixiyaan shacabkana wax waa ku bixiyaan sida hadda muuqata waxaa aada u badan inta shacabkeenna ay ku bixiyeen laakiin shacabkaas waa waalidiintii ilmaha dhalay dadkii hantida haystay wax ay bixiyeen meeshaan hadda kuma aanan arkinin adduunka waxaa la yidhahaa jaamacadda harfara ugu badan wax la siiyo dadweyne ay siiyaan waxaan annagaa dhahno waqfiga alwaqf wixii aan dhihi jirnay endowment ay dhahaan ayaga 53 bilyan ay heshaa oo waqfi ah 53 bilyan waqfi ahaan loo siiyaa jaamacaddaas waqfigaasna waxaa bixiyo dad sadaqaysanayo jaarati ahaa bixiya waxaa moodaa marka annaga in aan dadkeena xataa sadaqada la baxaya in halka ay ku bixinayaan aysan ahayn meeshii runtii bulshada ay kasoo kaba lahayd aysan ahayn 1.7 milyan oo caruur soomaaliyeed ah ayaan xogta aan helay intii aan ka shaqaynayay gurmadka abaaraha in ay abaaruhu seejiyeen waxbarasho waa 1.7 milyan wayna sii banadayaan sanad ka dambeeya sababto waxay waxbarashada u seegaan waa inay qaxooti yihiin oo dalka gudihiisa ay qaxooti ku yihiin oo aysan waxbarasho helaynin markii la isku daro ubadkeena sida hadda la sheegayba 4.5 milyan waxbarasho la-aan ah marka waa arrin taasoo kale waa arrintii la dhihi jiray maaragtay national threat waa halis qaran waaye haddii la qiimeeyo runtii waa arrin halis qaran ah aada iyo aada ayaan ugu mahadcelinayaa wasiirka inuu iska xil saaray dadaalka muddada kooban runtii oo shirweyne intaan la-eg oo asxaabtiisii waxbarashada ugu horreysa horteeda ka muuqata ay joogaan oo waaye aragnimadii iyo khibradihii la wadaago oo dowlad goboleedyadii ay joogaan oo aqoon-yahankii soomaaliyeed iyo dadkii waxgaradka ahaa ee ku takhasusay ama aqoonta u lahaa waxbarashada muddo intaas la-eg oo kooban la isugu keenay doodo wax ku oola oo inay yeesheen warmurtiyeedka aragtay ay soo saareen iyo warqadaha cilmiga ay jeediyeen runtii waa arrin aada iyo aada looga mahadiyo soomaaliya qof kasta oo xilka qabanaya runtii taxadigaas waa horyaala oo ah inuu yahay qof capacity u leh ama skillkii wasaaradda loo dhiibay leh hadda wasaaradda waxbarashaan joognaa ustaad faarax maalintii aan bartay 1992 isagoo hay-ad emergency ka shaqaynaya yaan isbaranay dadkii oo shaqada siiyaan ka mid ahaa 1900 waxay ahayd umaleynaa 1992 waxaa markaas laga shaqaynayaa cagabararkii ayaa laga jawaabayay muddo markaan joognay wuxuu yidhi emergency kama jawaabi karna maalin kasta waa inaan dadka waxbarnaa iyadoo weli cagabararkii uu sii jiro waa xasuustaa aniga isaga iskoolkii ugu horreeyey alfalaax laga furay nin hubaysana haystay oo aniga aan qol ahaan isxignay negotiation aan kala galnay iskoolka inaan ka qaadno iskoolka alfalaaxa la dhihi jiray oday oo dadkii reer magaalka ahaa iska lahaa iskool brifod ahaa intii dowladda jirtay marka wuu dhaqnaa waxba kama halaabin marka waxaan idhi iskoolkan dadkaa wax ku baraynaa runtii nin wax garto ahay dad halay shaqaalaysiiyo ilmahaygana wax lay baro marka iskoolkaasaan ku bilownay iyadoo socotaan ani suudaan ka aaday markii aan soo noqday 97-kii runtii iyadoo iskoollo badan hay-addiisii ay furtay oo hay-ad waxbarasho oo tan hadda la yidhaahdo fbans la sameeyey
كبعدين أو كفكرة يو إنه الله يسوع إسقال كان سمت ومركز لغو بلابي ودونا سومالي سودانيس هوسبيتال دريال دوين يدقاتيرتي قبرات لهايد إيه دبدل لو هذي جري برتل ماميت كسومالي سودانيس وابد قبك بلشدين